أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مدرسة سومالي مركز سيد شوكتمبا. أنت كدب هلكم وحنا نقول هم بلين إياه. قال مدوك يا سنة رضا أي صوح ولا أي صوح وأنقار كود كدير صدي أنا إسلاي هي قرد يا حرد يقول قلمان waxaan halkan uga hambalyeynayaa inay isu haraan ama master qoorqoor uu isu xulo cabdi axmed dhuxulow iyo nuur xasan guutaale. aad baan uga hambalyeynayaa oo aan u aqaano labadoodaba dad dadsan ah, soomaalinimadu ku weyn tahay, macna leh, dhaqanka yaqaana, waaye arag ah, wax badanna beesha laga xulay ee labadooda laga soo qaaday ka yaqaana una soo qabtay mar haddii 4.5 wax lagu qaybsanayo oo qabyaalada wax lagu soo xulayo oo ay halkaa ina dhigtay oo dastuurkeennii 4.5 uu salka kula jiro. Nin aan beeshan waxba gashan, aan maalin naasriyeedna u lisin, in dadkii hantidooda hantidii ay haysteen iyo xooggoodaba u horay in laysu keenay oo loo xulay, aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan la leeyahay hambal iyo waxaan kalatoon u ballan qaadayaa dadka reer Galmudug labadan ninkii soo baxaba in ay yihiin laba nin oo dhaqanka reer Galmudug iyo ixtiraamka ehelka iyo Soomaalida guud ay isku leeyihiin garanaya oo waxtar leh labaduba. waxaan ogahay inaysan labadaba ceeb ka imanin oo aysan isjeejidi doonin oo ay yihiin niman dhaqanku aad uga adag yahay iyo ehelnimada waa reer Galmudug pure ah ku dhashay oo u dhashay nina Galhariiriyo ku dhashay nina Cilbuuro ku dhashay labada degmo ee Galguduud ee beeshan labaday ku kala dhasheen waa niman aan hubo inay beelaha darafyada Galguduudeed hadday yihiin wacaysle, hadday yihiin cayr, hadday yihiin saruur, hadday yihiin duduble, ay uga sokeeyaan dadka oo sooryadooda yaqaana. Dad Soomaalida sida loo qiimeeyo iyo macnaheeda yaqaana oo aan shisheeye ka dhigan dadka Soomaaliyeed ama aan ahayn dad u arka Soomaalida cadow u arka sida ka dhacday hadda gaalkacyo oo kaleeto oo in caruurtii Soomaaliyeed shabaq loo dhigto niman aanay ka suurtoobin oo waxa noocaasa ka biyadiida ee ehelka Soomaaliyeed ku meela raaba ee duqonnimada ah in ay yihiin dad laabta ka goba, diinta ka goba ah, dhaqanka ka goba ah, dhalashada ka goba ah oo aan aad u aqaano. Sidaa darteed waxaan leeyahay aad baan idinkaga wada qaada dhammaantiinba mulki cabdow aad baan mulki cadow aadan ku salaamoola. Soo waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay qorqoro ku maasanta arrinta in aad ka reebto dadkii aan weligood waxba gashan beeshan aan waxba gashan way wixiin beel shaki kuma jiro. Reer walba laba ka socda qofood oo beletamay reerkan ilaa iyo lix qofood baa rabtay inay la beretan inay beretamaan in lixdana lama wada xuli karin lixda afar aan u qalmin in ay nimankan la baratanto in laga reebo oo ku faraxsana. Aad baan ugu faraxsanay waana sugay horna waan uga hadlay cadaaladdana Ilaahay waa inagu jecel. waxa aan rabnaa inuu maxay yihiin in badan baan ku celceliyay welina waa ku celcelinayaa dadka Soomaaliyeed waa in ay ku baratamaan maxaad Soomaali gashatay, maxaad wanaag geysatay, si looga cararo maxaad Soomaali dhibaatahood u geysatay, maxaad xumaysay oo qofba qofka uu ka liito iyo qofka uu ka xun yahay doofaar farfariiste in baarlamaanku noqdo iyo ninaan maalinna ninkaa celin karin. waxaa ugu dambeeyey ninka la yiraahdo adile kura nur ninka la yiraahdo adilekeeda leeyahay ninka la yiraahdo dhuxulow degdheer wax alaala wuxuu hanti lahaa iyo wuxuu xoog lahaa beeshan uu wax kasoo doontabay uga baxeen
beeshan wax ka soo doontay ayay uga baxeen xilligii walaalkaa kaa dhimay oo kugu dhimay ay socotay, wax kastoo ku dilaahina, wax kastoo ku dilaahina waa cadowgaaga. Markaas ehel maaha nin ku dilaya. Berigii laysla rafanayey ee la dhibaatanayay, ilaa ceelbuur layskaga daba tegayey, ilaa galareeri layskaga daba tegayey, ilaa haddii gaalkacyo laysula socday, ilaa iyo dhuusamareeb laysla gaarayey, raggii hantidoodii ku bixiyey waa guutaale. Raggii shabaab kula diray ceelbuur haba looga adkaadee ee wax walba u maray buu ahaa, waxaana ku aqaanaa dhaqan wanaagsan. Waana taas midda aan uga filayo inay labaduba isyaqaanaan, waana labaduba rag rag hoyin kara macnaha rag leeyahay, Soomaaliyu leedahay, dalkan uu leeyahay yaqaana. Waxa ugu dambeysa labaduba hadda siiba dhigdheero indhaha ay hayeen, ha noqoye labadii sane ee ku dhufsashada ahayd ee farmaajo ee ummaddan iyo dalkan dhibaatada u ahaa, iyo 10 sano kalena haddana dib u noqono raggii hor istaagay buu ahaa ee yidhi car car ma adigaa ku dhaca, car ma adigaa ku dhaca. Marka waxa weye waa badbaado qaran buu ahaa. Marka waxaan hubaa inay isu daysan doonaan, balse waxaan farayaa oon halkan ka farayaa kolley iyo kolley 80% waxaan isleeyahay dhegdheer baa soo baxaya. Laakiin dhegdheer waxaa laga rabaa haddii uu u tanaasulo guutaale in uusan cidla dhigin, anoon filinaynba aniga oon kama filinay inuusan cidla dhigin lacag qaadasha qiimo malahan, waxa ka weyn darajada walaalka iyo meel ku haboon ninkii ka tegay wax qabadkana ahaa inuu meel fiican ilaan sanataradii iyo xil dhibaanadiibaa wax qaybinaya. Waxay noqotay shaqadiiba, waxay noqotay 4.5 sidaa aawadeed xaquuqdan uu leeyahay guutaale. Aniguna waan u mintidi doonaa, dhegdheerna waa kula xisaabtami doonaa. Ninka la guutaalena waxaan leeyahay guutaale ma shida yara ee ninka la anaa dabaa horusoo qaad. Waxaa kuusoo haray dadka ila yaaban ay dhegdheer kasoo horjeedaan, dhegdheer kasoo horjeeda kuwii islowga islowdiid kuwii ahaa aakhirana warkama hayaan, adduunkana warkama hayaan aakhirana. Geeridii rasuulkaba ma oga calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii saldanadii sii diiday anigu waxba la sheegay, maarata dilay ku rooyahay maryaha iga nijaasayn maayo. Waxaa kuusoo haray khilaafka Abuukar Socdaal iyo ka dhexeeya dhegdheer, labadooda maaha shaydaan kala ka dambeeyo oo dhabar taagan, ragna way waayeen kala qabtaa. Rag baan gadaashooda joogin, raggii baa leeday xaash u heliya tegey, Abshir Socdaalaa tegey, haddii ilaahay kuu rooyo Dawl Cabdimadoobaa tegey, haddii rag Maxamed Shuu Cismaanaa tegey, Cilmi Nurtali baa tegey, raggii ragahaabaa tegey. Taasaana keentay in ay dhex rag ishaysta oo isku dhegan rag la-aan baa halkaa joogta. Waa raga labadooda ma labada ishaysatahay, rag weligii waa isqaban jiray, laakiin rag kala qabta baan meesha joogin oo doqon doqono dhashay iyo harga dhabadeed baa hareer taagan. Kuwaasuna hadday hadda la yaabino dhegdheer muxuu garab istaaga uu leeyahay dhegdheer, ama iska dhiciya, ama gacantaad maaragtay kaad kaa weyso waa la shubaya gacantiisa shubaya doqon. Intaasaan hadalkayga kusoo koobay oo aan leeyahay war raggu dadku waa ehel waana walaal. Colaad aan dhammaanayna dadnimo maah, colaad aan dhammaanayn dadnimo maah. Abuukar Socdaal iyo ninka la yihaahdo Abuukar Socdaal waa nin suldaana, islaw wuxuu ugu weyn yahay internool ee uu dhalay Islaw Socdaal, Islaw Abdidool. Hadday asiga khilaaf ka dhexeeyo keliya dad baan joogine wax dhintay baa haber idinle ha noqdeen, oo majaba ha noqdeen, oo sabdi ha noqdeen, oo mursada wax dhintay, oo aan rag laba nin heshiisiin waayey. Ragannimada ay sheeganayaan baana anigu garani, ragannimada ay sheeganayaan ee ay lasoo taagan yihiin ee dhegdheeraa xun ay leeyihiin iyo Abuukar Socdaala khaldan baana anigu fahmin. War ma laba nin
oo ilmo adeer oo wada galereeri ka timid baa la heshiin siin kari wey oo ninba uu sida kale wax u qaldayo abuukar socdaalma doqon baa ag dhooban oo ag horan ag doqon baa ag horan weliba qaarkood islaamnimadii iyo boqortooyadii nimanka caayay ee yidhi waa gusdibi naclada laydinku rid naclada alla idinku rid ee guni yaa gun gobonnimo baray yaa gun gobonnimo tusay yaa gun gobonnimaa jirta yidhi yaa gun saldanad qomaya gar daran yaa yidhi waa gub intaa markaan intaa uga tago ninkii ladhaa degdheer shaydaan baa ka dambeeya oo xagga dambe ka fadhiya aan weligii talin aadna u qabto inuu colaad gaar ah habar idinle weligii u qabay oo uu ilaahu abshar socdaaldi iyo ilaahu dawiil cabdimadow meesha ka qaad ilaahu rabbi yaxye muxuu ahaa cari gubata dhulka la goo inuu weligii ahaayo rabbiyow dadka wanaagsan meesha ka saar inuu lahaa dadka waxqabadka ilaa meesha ka saar wallaahi billaahi mira indhayare waxaan u malaynayaa ee axmed sacuudi inay ciil u qabeen nimankan aada baan kuu salaamayaa qamar qamar aboos boqoradeenna wadaadeenna aqoonyahanadeenna sharafta leg waxaan rabaa marka waxaan leeyahay wareer dhahaya reerkan laguma aqoon gunnimadane goormee naloo dambeeyey goormee balaahiya nagu dhacday goormee beladaana nagu habsatay war ma laba ninoo dirirtay oo wax isku haysaa baynu xallin kari weynay oo ma xallin kari banayga sheegina ma aanan xallin waayeyne miyaad xallin weydeen useless useless raayo abuukar socdaalna hoosta kaga jira dhegdheerna shaydaan cadaabta gelaya baa xagga dambe ka taagan oo raggaas inay isku gubtaan uun doonaya oo wixii abuukar socdaal ku shidna lahaa iyo saldanadii iyo sharafkeedii iyo ehelnimadeedii iyo walaalnimadeedii ku rafanayo tii majabe iyo tii sabti iyo tii murusade iyo tii karan leh midnaba aan dirin muxuu waxaa ka yahay habardila keliya waxa lawaay gun markii abshar socdaal meesha ka baxay ee xaashi uu heliya meesha ka baxay ilaahay hou naxariistee ee dawiil cabdimadow meesha ka baxay ee yaxye uu meesha ka baxay ninka laaha diilay ku run yahay carar gubato da in guni ay ku dhex rafato ay ku galgalato daniba weyta aad baan uga xumahay waana rag la heshiisiin karo waana rag walaalo ah ninka laaha abuukar socdaalna 29 awow iyo abbuu u talinayay dhegdheer aabihii iyo awowgii oo la dhashay xaqna waa u leeyahay inuu dhegdheer taliyo abuukar socdaalna wuxuu leeyahay waa dhaqan xaqna wuxuu leeyahay in la maamuuso oo wuxuu yahay lagu maamuuso oo uu ahaado adiga beesha saldanadiisii oo lasoo dhisa keliya oo la gaarsiiyo ilaa majaba sabdi ilaa sabti ilaa iyo murusade siday ay ahayd 2 boqortooyo iyo haddii ilaahay kuu runyahay 13 oday baa reerkan u talin jiray oo 13 nabadoon iyo ugaaska iyo islowga oo la yiraa saxiixa ugu dambeeya bay lahaan jiray 13 oday waxay soo gooyaan oo la dhihi jira tufta ugu dambaysa meeshii waa saxiixi geenyaa loo diri jiray ama gamaan markaasaa loo odhan jiray 13 go-aankanay soo gaareen ee ugaasku ha kusoo tufay ha la geeyo ceelbuuraa loo diri jiray geenya ama gamaan ugaaskii marka uu soo dhameeyo jacaroo kale ama bergaan oo kale laga tegaya ama wabxoo kale baa ladhihi jiray hal galareeri waxa jooga islowgii haloo tago isagana halga tuftaa laga soo qaado islowgaa loo iman jiray halkaas isagana saxiixa ugu dambeeya waa ku tufay go-aanka taasay ku qaadan jireen waana sababta keenta inaysan weligood beeshanay isku dhicin oo laf ku dhacda aan laga helin laf waa ibni aadam lafo walbaa isku dhacay waxa isla dhexdiisa isku dhacay abgaal mahada waxa isla dhexdiisa isku dhacay harti abgaala dhexdiisa isku dhacay sacdaa dhexdiisa isku dhacay cayra dhexdiisa isku dhacay dudublaa dhexdiisa isku dhacay xawaalaa dhexdiisa isku dhacay waay ay iskugu dhici waayeen waxay iskugu dhici waayeen habdhiska ay u samaysnaayeen baa ahayd weligoodna ma jabin oo lagama adkaan oo wallaahi yaho billaahiya dagaalkii hadda kuweyt ay lahaayeenoo dir iyo xawaadle iyo dudible iyo habargidir 4 habargidir iyo sheekhaal iyo gaala jecel iyo muxuu aha kamaslaha weye iyo ogaadeen ay iskugu tageen ka hor weligood ma jabin wixii ka dambeeyana waa la ogaa wixii ka dambeeyana waa la ogaa habaar waali 5 iyo faatixada
allow u bixi hanti soo celintii jidkee la dhihi jiray maxay ahayd fiveka faatacada jiro maxay ahayd jirehe wixii ka dhacay waa la ogaa iyo hoogii iyo bi'e laga dhaxlay waraabe ma lama rabeeyo mana qaato sidii dhaqanka u ahaa dadkuna waan jabi karaan waana adkaan karaan wax lagu faana weligeenaan adkaa jirnay afba maaho waa hadal gumeed waana dhihiba maayo laakiin markaas ka hor abid ma dhicin abid ma dhicin waxa keenna maxay ahayd waxaan ka soo wataa isku xirnaantan iyo soomaalida sida loola noolanayo oo in habargidir la dhowro oo abgaal la dhowro oo xawaalo la dhowro oo dudubo la dhowro may jiro wax buudhan maahan waxaa jiro kaletaa jirtay oo iyaduna baabuurta lagu furto oo la yidhaahdo duqsiga la agteeda ahayd oo musiibo ahayd musiibo oo hana marsiin oo xasan jowle jimcali ay ku jireen musiibo ahayd barmuuda iyo wixii ka dhacay baarobax iyo wixii ka dhacay la ogyahay wixii ka dambeeyey hoogii ka dambeeyey la ogyahay dagaalna waa midka ugu dambeeya anigu ku faani maayo walaalkay dhiiggiisa naarkabood fiiriye fiiriye thank you very much naarkabood naarkabood oo kale la ogaa beerti kuweyd la ogaa barmuuda la ogaa haddii lay ku reeyo la ogaa waxa magsantaha afka kafaan lama rabo anigu dhiig walaal kuma faani maayo laakiin wixii laga dhaxlay la ogaa marka waxaas m dhiig walaal inaan ku faanaa ma rabo dadka kuweyt kuweyt ku faasareed marka shayga keliya hoo raba waxay tahay sida kuwa naasaha dhaadheer iyo laanka dheer laalaadiye ciidda ku jiiday oo kaleta laandheeronay futa dheeraan nahay waxaas ku taaba anigu ma dhihi karo afkayga ha naarkabood naarkabood waxaasusta waxaasoo kaleeto iyo dadkan maaragtay hahda say bakti iyo quullo cunayeen haadu kasoo boodayso kale waa hadli maayo sida hadda midkaas oo kale qurxan oo kale waxaan anigu waxaan keenayaa wax cad oo la yaqaano oo la ogyahay oo marag leh oo aabba leh oo awow leh qofku haddii aftarsunyada ka xuntahay cuntaduna ka xumeed xikmad laga sugu maayo waxaa balaayadiisu ay noqonaysaa inuu been ku yuto inuu dalkiisa u yaqaano qof inuu haddii lay ku roon yahay awowgiiyo been u sheegay inuu lasoo ilka dheeraado ma maqlaysaa inuu waxaana markhaati lahayd anigu markhaati baan la imanaya markhaati baan la imanaya isku xirnaanta iyo isku dhisnaantu waxay badbaadisaa qoyska dhexdiisa deriska iyo guud ahaan ummadda soomaaliya u fiirso waxaa muhiim ah soomaalidu waxba nagama taban jirin wax dhibaataa nagama taban jirin weligeed soomaaliya waxba nagama taban xumaana qabiilkan markaana waayo qabiilka xumaan naga tabtay reer hebela la yidhaha yaa sheega dadka waxa ugu liita ninka laga cawdo sida hadda kuwan ilmaha soomaaliyeed qafaalanaya ee xuubka caarada u dhiganaya ee fugfug maxay fugfug tafalli gaale sayid maxaa cabdilla xasan jabkiisii haddii lay ku royay dhulkii iibsashadiisii hobyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo ilaa iyo baraw axmaaradii iyo soo gelinteedii muqdisho s s d f iyo etoobiya ugelistii iyo etoobiya dalkula soo dulti marka taas kaleta la yidhahda ade xumaan laga tawdaa weligeen xumaan nagalama taban intaana wallaahi baynaan dad u geysan sida faataabaqda maanta mujrimkii mujaahidka ee farmaajo oo kale taasaa godob la yidhahda weligeen godob nagalama taban abid godob nagalama taban duqunnimo iyo dadnimo xumo iyo dhuuximo iyo cay iyo gunnimo waa maxay waa dadka laga cawdo ee gafka geysta weligeen gaf nagalama taban taasaan rabaa marka maxaa lagu gaaray marka isku xirnaanta ee haddii lay ku rooyahay beesha dhexdeeda inaysan iyadoo iskhilaafin oo iyadoo isku dhicin hadday sida reer jalaf iyo reer hilo iskugu dhacdo dadka soomaaliyeedna ka nabadgeli maayo iyaguna kala nabadgeli maayaan sacad dhexdiisii wey maxaan u jeedaa marka iyagana wanaag baan la jeclahay oo inaan waxaan maalin walba u dharbaaxayaho waa wanaagsanaadee wallaahi baysan cadiga ahayn laakiin wax xun oo aad u jeedo afkuma wanaaji karo ma oran karo waa fiican yihiin been baan sheegay aniguna waxaan ahay ninkii yiri run sheeg ceeb sheeg ma aha haddii run sheeg waa ceeb sheeg aad aaminsantihiin laba sarbeebi waa xigmad fulay
inaan sarbeebo hadda sida hadda maaragtay hadda maaragtay xoogaagii khilaafka ahayo yarayo maaragtay hadda isafdhaaf ahayo reer Hiruli iyo reer Jalaf waa munaafaqad, waa fulaynimo, waa karti la-aan, waa cabsi. Waxaadan sheegi karin waxa runta aadan ka sheegi karin. Sidaa awadeed dadku waxay xigmad ka dhigaan sarbeebta. Sarbeeb waxaa wax sarbeeba qof baqaya, uma dhalan, kama dhalan, kama soo jeedo, isir baqda anna ilaahay waxaan ahayn kama cabsado samaydan garan waxaan rabaa. Marka iyagana waxaan leeyahay warelmadeereyaalo nagu dayda oo wixii hore annaga nafigeenaba hadda naf lahayn oo aad aragteen laba nin baynu kala celin lanahay oo doqmo noo fafadhiyaane doqmo, hantidiina kuwii ugu liitay ee ugu doqonsanaa ee aan naf lahayn baa inoo haya samaydan garan. Saldanadihiina haddaba adiga arkay labadii saldanadoodba halkay marayaan harag dabadeed bay noqdeen, ugaas aamusan oo aan laba wiil kale celin karin oo aan laba wax dhihi kale karin. Walaal makumba daahir, walaal maya daahir dulli, ha iska daa carada, ha caroonin waxaad yeeshaa waxa qaldan sax keliya. Haddii aad qoladaas aan maaratay ceebta ka sheegaya aad tahay, haddii aan been ka sheegayana haddaba waaba been baan sheegaya, waa ii wanaagsayn maasha allah tabaaraka allah. Hadday liitaanna wareedhe inta hadalkayga wax ku qaataan halkaas ka kabtaanoo laf jaban waa la kabaaye. Lafta hala kabo, lafta hala kabo, lafta ha jabane. Laakiin ma inkiri karto in reer Jalaf iyo reer Hiruli isdileen sacdna isku yihiin. Adigu aad dad leeda sacd iskuma aha inaadeero waa beenta, waa sacad isma dilin walaalo, waa beenta. Aniguna haddaan qariyo waxba ku dheefi may sida inaan sheego oo aad wax ka qabata. Haddana ha caroonin, ha rafanin, nacaybiguma kaa jiro. Laakiin dulliga indhaha waad ku haysaaye inaynu dulligan laga baxo. Aniguna waxa rabaa inta dulliga ka baxdo dad noqoto dabeeta aan kugu faano. Laakiin dulli wax lagu faani kara maaha aniguna nin wax qariya mihi oo xaasid ahoo tolkii dullinimadiisa qariya wax la qaadan karana ma aha. Waxaa jira in roob la soo sac oo kaleeto oo inta meesha yimaada English haddana loo turjumo ilxumada igu daran in English warwalba maa diido yiraahda English ma rabo. Saaro shankaroon waxay tiri adiga maxaa kaa galay sacad firi yaanadi ku dhaarshay firiya sacad maxaa iga geli waay bal firiya. Waa su-aalaha ugu badan ee dad badan qaan sacad waa tolkay. Sacad waa tolkay dharku ka furan yahay qaawan ama lafuhu ka jaban yihiin. Waxaana rabaa inay kata yaga xiga sacad yaga xiga, ma waxaad rabtaa inaan habar yoonis iyo habar jecla caraadiyo iyaguna ay mulduqdaas dhex joogaan ee ay u adeegaan farmaajo u adeegaan na aan aamusnaado? Miyaad rabtaa karbaas waa inaan la dhaco yidhahdaan war sidana si maahane dhimanayo ma noolini aan fadhiga ka kacno. Hadda ninkii la dhihi jiray ninkii la dhihi jiray waa umaasanta walaal, ninkii la dhihi jiray magaciisii isheeg la dhihi jiray ilaah u sacdo ii wanaagsanaado oo aan maaragtay sida cayr ii noqda jeclaan lahaya. Wallaahi billaahi talaa ilaahuu jeclaan lahaya isagoo nimankan markuu u jeedo fanjartan uu ula soo baxaya markuu hawiye arka la soo baxaya markii uu ciddan kale arkana belada kale la kala baxaya isagoo inta joojiya yira yur yur xaggana yirahda walaal maxaan ku yeela cordo maxaan yeela waa igu wallaahi igu billaahi allow jeclaan lahay waynan helin sacdoon isagu iscolaadinayn oon reer Jalaf iyo reer Hiruli isu garaacin allow jeclaan lahay sacdoon cabdullahi yuusuf isoo raacin iyo axmaaro ilaahu jeclaan lahay waxaan ku falaa isagoo dhibaat. Laakiin waa waxa waxaan diidanay mid la inkiri kale miyaa jira in USA caydiid kale jameeya maben baan ku sheegaya in xabaalaha muqdisho ku yaala ee buuxa caydiid uu qeyb ka ahaa maben baan sheegaya inuu cali mahdi iyo in adeerkiiya u daysan waayey maben baan ku sheegaya xabaalaha buuxa inuu qeybta ugu weyn ku lahaa maben baan ku sheegaya in isaga iyo caata isku dhaceen oo isku sacda maben baan ku sheegaya in sacda isagii dileen maben baan ku sheegaya in dilay ku ruraya cabdi qeybdiid ninka la yidhahdo dilay ku ruraya cabdi qeybdiid iyo ismaan caato ay la wada dirirayeen reer Jalafo isla sacda war mabeen baan ku sheegay. Ma qari baad iledahay waa nacasnime taasi adee cabsi cabsi weeye e in cabdiqaasin salaad xasan faaduma faarax aad baad walaal u mahadsan tahay malaa'igina ha ku markhaati kacdo war mabeen baan sheegayaa in haddii alle idinkeeda leeyahay
in aydiid ay reer loo dilay inay hadana in aad qayb diisa ninka la yiraahdo aad qayb diisa iga daaya sanacaad hadana dilay inay dad islaam dhashay oo walaalayhi war ma been baa sheegay inay ila dhashayna ma been baa ku sheegay inay sasaasi fiicnayn ma been baa ku sheegay cabdiqaasim salaad xasan oo yimid inay villa soomaaliya u diideen ma been baa ku sheegay war ma waxaasi ma gobonnima war ma waxaasi wax la qaadan karaa war ma wax la qariyaa war qurun lama qarsadee waa in la bedela lafta jaban waa in la kaba taasaa macna samaynaysaa in haddana maxkamadihii in haddana maxkamadihii haddana ay inta diidaan ee cabdulaahi yuusuf iyo xabashadii uu hogaaminayo soo raacaan ilmada reer masaxba ee ay kusoo duulaan muqdisho iyo maxkamadihii haddana masaxba yahay ee ay yidhahdeen weliba inta shiraan qabiil hawiye ah cayra laga wada qabiil hawiyaa u dhiibi mayna hubkeen yaa loo dhiibay marka ma jeerteen cabdulaahi yuusuf ssdf masaxba maanta iyo madhoodhow masaxba haddana maanta iyo madhoodhow haddana masaxba ee ingiriish laisu turjumay yahu oreedha waxaan rabaa lafta jaban in la kabaan rabaa ee wallaahi baa naciib igu jirin iyo billaahi talaahay ilma adeerayaal faanku macna ma sameeyo ee faraca gobannimada si aan iskugu wada abtirsanno aan galno kaalinta saxda ah nin walbo wadana madaxaaga mayrax ku duubo wanaagga higso si aan u wada faanno intaad ceebaysan tahay ma faani karo dharkuna waa iga furay oo wallaahi ina adeer haddaqo moobin taari socdaal waa nacaya taari socdaal waa nacay war ku caayi maayo cay alla kaa koriya haddaad fiicnaato saanse hadda waa caayantahay kaamana dhaqi karo wallaahi baan berino ku goyn biyana kaa dhaqayn maaqaanoon wadan kugu shuba bilaj ya adeer wadan maskaxda iyo caqliga aan bilaj kaaga shubay amau kaa dhintaan isleeya wax adalan waxaan wax la qaadan karaa inaadoo bilaj ma kugu shuba maskaxda bilaj kaaga sho waa dhimanaysa waa iga dhimanaysa inaad adoon iga dhiman ilaahay baan kuu dhaarshay waxaad yeeshaa qalafow jalafow jalafow hilowlow curyaanow hilowlow inaa ilma adeera yaalo ilma adeera yaalo war waxaan dhul haddaad laftan kaba ya hawiyana kaban maayo inta adunka ku dhex jirtaan wallaahi billahi talaahi hadda goran kaga sheegaa waa idin sheegay waxaa layidhi hawiya muxuu kaban la'yahay hawiya muxuu hagaag muxuu ka hagaagaya aday la dhashay inkaar qabay ninbaa jabay ninbaa jabay lug buu ka jabay bowdaduu ka kala haaday saddex sanuu joodari jiifay waa kici waayey maxaa ku kalifay walaalkii waalan oo hurdada ka selela oo markuu hurdada ka selelo rabeeya boqol la degnaa hurduduu kasoo kacaya labiyo tobankii waa jiifa bowdadii baa jaban saasuu u dhis ood yaala markaasuu kanana waa inta istaag u rabeeya ku istaagmarkaasuu adba bowdadii sii kala jabiya inta yarade kabnayd buu haddana bash sii kala siiya maalin dambeto waa walaalkii ilayn waa walaalkii ilayn intuu yimid urnay walaalkii saddex sano meeshaa saaraya waana kaban la-aya maxaa kalaa waxaan kula talinay alla ku qaadiya balaayaa ku inta adugu kaban tahay inta adigu kabanto lugtaada ishaysato labadaad lugad caafimaad qabaan kani kaban maayo adiga horta aan ku jabinno adiga horta aan lugta bash kaa siinno markuu isagu raysto ya inta aad adigu kabantaho maratale markaad istaagtato lugtii baa ku xanuunaysa waa seexanaysaa intaad adigu kabantahay kani kaban maayo horta adiga aan ku jabinno warinaad ogacaya marka maydin jabinaa saan yeella inta adinku nugu jirtaan wallaahi baynaan kabanayn oo billaahi ilmaad rabe maydin jabinaa jabkana kulama rabay ee waxaad yeeshaa bal laftana iyada yaa waxaa kab qayb baan idiin rajaynaya waxaan ka kaban weynayow waa idinkii colaada iyo inta iska daysanaya daar socdal waa nacaya daar socdal idin caayi maaye wax nagula caayi karo iyo hebednimadan iyo dhabardaacadan iyo haddii la kuu runya fooqaar fooqaartan iyo isku dhacan iyo munaafaqadan iyo isku dirka dhexdeena ah iyo calasow dilideena calasow dheere iyo haddii la kuu runyahay aydi dilidan iyo walaal wax uquuri waayigii haddii la kuu runyaya cabdiqaasin iyo ninka la yidhaahdo cali mahdi iyo waxaanu yaqa war waxaanu iyo markaad aragtaan farmaajo oo kale taama cabdulaahi yuusufataan dhabardaacada aad yeelanaysaan iyo aad moodo geenyo aan lahaan jirnayo dhubad la dhihi jiray oo dhabar ceel leh iyo faraskii dhabar ceel ahayo haddii lay kuuro adeerkay ya dhabarkan aad godaysaan ilma adeer reel inta naga daysaan
aan wax walba idin dhiibanay, wax walba annagaaba idin dhiibanayna. Talabaad murusadahan aad la ficiltamaysaan, wallaahi uusan idin cambayn. Laakiin kubadda markuu soo saxo ee gosha uu keeno, baad ma dhalin taqaananadaad waxa kudhufan kala dheertaad ku dhufanaysaan. Ma dhalin taqaananana suga noo fariista qadi maysaan qandahaydin laga weyse baa caadi iska dhigana way. Moriyaan dambe ma rabno, balaayo kale ma rabno. Anigu waxaan rabaa caseeyahan ka soo kac maqaarkanad ila dhoofiye. Kolley maqaar moogaan maysidi, kolley maqaar moogaan maysidoo adar ugacday waa caseynaysa baalashnimada nigada. Maryan Saciid walaa shay doctor sadeena aad anigu xisaad maan kuu salaamaya. Firi kolley maqaar moogaan maysida inaad eer caseynta intiiska dayso lacag kaa soo geli mayse. Lacag ilaa kaa soo geli mayse nacal la kugu ooli waaye. Iraac aniga oo waad yeeshaa. Geli wiil beeli waaye ila dhoofi maqaarkan. Walaahi billaahi talaa inaan bin ku shee gaalka ciyaan tagtay leedahay aad cun maxmuud markaas ugu leeyahay abtigay aaway markaas leedahay carabkaaga la sida waagii sida waagii sida waagii aad baan idiin salaamayaa ma rabo inaad cun maxmuud abtiyada too anaga naftirkeenu wax badan u dhibi mayna inkastoo hadda wiilashii iskaba xiraysteen bala dhacday bala jinni kulatig walaalo wiilashii aad iska soo daayay maasha allah doctor isaad ma kaayaa ilaa rool maas ka soo daayayaan bala ha isku dirina ragga ha isku dirina waraabaha ha isku dirina iska soo daayo wiilashan gabdhahan aan arbaaxida nooga daaya iyo kirbaashka la dhacaysaan gabdhuhu waa naga dhexeeyaan ya sasan idin anugu waadi salaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu yaan hadalka sii badin.